gudoomiyaha beesha habeer gidiir axmed xirsi cusmaan oo mar labaad shir ku qabtay magaalada Stockholm, shirkaas jaraa'id oo ku saabsanaa isagoo daba socdo shirkii hore uu ku qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Shirkaas wuxuu ku qabtay xafiiskiisa, shirkiina sidan ayuu u dhacay. Maanta waa qaybtii labaad. Shirka waxaa qabtay gudoomiyaha beesha habeer gidiir mudane axmed xirsi loode, wuxuuna ku saabsan yahay midnimada beesha habeer gidiir, gurmadka iyo ka qayb qaadashada dhibaatada waddankii ka taagan. Casuumadda shirkan isaga iska lahaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha, mudane gudoomiye, soo dhawow. bismillah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacda, sidoo horeba u sheegay walaalkay cabdi ashkir, shirkan waa shir jaraa'id oo aan ugu talagalnay dhammaan beesha inaan maartay maanta ugusoo gudbaa qaybtiisii labaad. shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay marka koowaad in laysku baraarujiyo arrimaha abaaraha deegaanada beeshu degto. Waa ogtihiin abaaraha maanta ka jira dhulkeenna iyo sida dadka iyo dunyaduba ay u baaba'ayaan, loona baahan yahay wixii maaratay naga aadan ee waajib ah inaan ka qayb qaadanno si macnaha kalsooni ah iyo kal iyo laab ah. waxaa kaloo shirkeenna jaraa'id oo ku saabsan yahay inaan uga hadalno waxyaabaha markastaba macnaha ku soo kordha beesha iyo sida ay wax u jiraan. waxaa ogtihiin waxaa jira dad wata xilal been abuur ah oo isku howla waxyaaba aan jirin, halka ay xaqiiqada iska indhatirayaan ayagoo danahooda qaaska ah wata, una tusaya in ay dan guud ka shaqaynayaan, weligoodna ummadda hortaagnaa dal iyo dibadba, kana been sheega waxyaabaha ay dadka u sheegayaan, taasoo marmarka qaarkood ay dad odayaal samadoonna ah ay shirar aan macno badan ugu fadhin beesha ay ugu yeeraan dalka dibaddiisa, ayagoo raadinaya dana guracan islamarkaana ka cararaya odayaalka xogogaalka ah ee degan dalkan Sweden. sidaa daraaddeed waxaan beesha uga digaynaa inay ka foojignaato dadka labawajiilayaasha ah oo ay kala duwan yihiin waxa ay dadka u sheegaan iyo waxa ay doonayaan. tusaalihii ugu dambeeyey waxaan u soo qaadan karnaa shirkusheeggii ay ku qabteen magaalada Stockholm intii u dhexaysay saddexdii bishan aynu ku jirno ee maarso ilaa shantii bishan maarso. shirkaas oo ay ku baxday lacag aad u fara badan oo badbaadin kartay dad badan oo dadkooda oo dhibaato la ildaran, qaarkoodna laga yaabo inay u geeriyoodeen. muhiimadda shirkeenna maanta isugu nimid waxay tahay anigoo ah gudoomiyaha beesha habeer gidiir ee magaalada Stockholm dalka Sweden in aan gaashaanka ku dhufto inuu shirkaasu ahaa shir baadil ah oo been abuur ah, beeshana lagu been abuurtay, wixii meeshaas ka soo baxana ay ahaayeen wax baadil ah. shirkaasna uu yahay shir ayna beesha u dhammayn, lagana lahaa dana qaas ah. sidaan hore uu soo xusnay qodobkeenna shanaad iyo qodobkeenna toddobaadba ay ahayd koox danley ah oo dana qaasa ka lahaa. waana aad mahadsantihiin. waxaan maaratay mar walba idinkaga feejiga inaad ka feejignaataan qolooyinka danleyda. waana mahadsantihiin. Stockholm waxaa ka dhacay shir been abuur ah oo mataqaanaa aan waafaqsanayn sharciga iyo shuruucda u yaalla dadka maartay wadanka Stockholm degan. waxaa meeshan jaaliyadan Stockholm gudoomiye ka ah axmedey xirsi luudo oo gudoomiyaha jaaliyada beesha habeer gidiir isaga gudoomiye ka ah. shirkii ka dhacay Stockholm bishii saddexaad saddexdeedii ilaa shanteedii, shirkaas wuxuu ahaa shir baadil ah oon waafaqsanayn mataqaanaa shir fawdo ah oo loogu talagalay fawdo iyo nidaamka aan sharciga waafaqsanayn. sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. amaan bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. magacayga waxaa la yidhaahdaa ugaas axmed ugaas ciise, soo u sheegay cabdi abshir. shirkan maanta waxaa igu marti qaaday oo marti ugu ahay gudoomiyaha beesha axmed xirsi. marka axmed xirsi, waa ku mahadsan tahay martiqaadkaadii marti qaaday. waxaan rabaa marka macnaha shirkan uu ku saabsan yahay muhiimka ugu badan waxa weeye sidii ummadeeda kala daadsan aan iskugu aruuri lahayn oo hal meel uga soo wada jeesan lahayn, hadday noqoleeda abaaraha, hadday noqoleeda amni darrada, haddayna wax walba. marka maanta waxaan ka hadlaynay dhowr qodob. qodobka koowaad oo ah aruurinta taageeridda dadkeega dhibaataysan, sidan wax ugu aruuri lahayn, waana qeybtii afraad. saddexaad waxaan soo sheegnay bisha labadeeda. si u arkaysaa shirkan maanta ka dhacay magaalada Stockholm? bismillaahi raxmaan raxiim. shirkan waa shir aad iyo aada muhiim u ah.
sheegayna waxyaalo badan oo hadii aan shacabna naga qarsoonaa shakhsi Soomaaliyeed oo kale dadweyne isbar magac ugu sheegto aniga waxa la yiraahdo Xasan Deeriye walaqaran waa ku magac dheerahay waa mahsantihiin dhamaantiin kasoo qaybgalayaasha shirkan waxa salaamaya gudoomiyaha ugaaska beesha Habir Gidir iyo dhamaan kasoo qaybgalayaasha horta waxa ambaareynaya sidii walaalkay u sheegay ama intii ugu horeysay sheegtay lacagta faraha badan oo mataqaana maqaayadaha lagu dubanayo dadkii oo dhibanaya aad u ambaareynaya mideeda kale waxa Soomaalidu ku mahmaday gacanta daahira ayaa wax daahirisa habargir gudoomiye ilaahay ahmed xirsi looda gudoomiye oo taageersantahay maxaa ku taageersantahay waxaan ku taageersanahay in ummada u shaqeynayo gobolka u shaqeynayo dadka abaareysan u shaqeynayo gudoomiyaha iyo gudigiisa lacag badan ay aruriyeen oo ummadii baaba ay soo abaarta gaarsiiyeen kuwa yurub joogana way mideeyeen oo isku xireen gudoomiye ahmed iyo maasantahay waa abdulqaadir sallo kalsan tv magaalada stockholm